شكرا سعوتان وشيقون كاشيحة وحين شرفت لي كاشيحة وحين شرفت لي شدنا لجوك تايبح شدنا لقبح شرصة سعوتا ديرا شدنا لجوك تايبح شدنا لقبح شرصة سعوتا ديرا إن شاء الله شوش كانوا نواشا في علاية شمبرتي نبدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا الإدل كيمبا ملكستو أنك داوني سان كسو دوادا برنامج كان غاركا أو أينو رئيس غارة كلية لنينو رئيس الوزارة صوماليا مدني حسن علي غيره رئيس الوزارة غيره وحاو أوسو غاري مغالدا نيويورك oo kaga qayb galay shirka qaramada midoobe ee golaha loo dhin yahay waxaanu kula kulanay magaalada New York mudane raisul wasaare ku soo dhawow SNTV ama TV ka qaranka Soomaali ee waa mahadsantahay aad ayaad mahadsantahay aan mudane raisul wasaare dalkii ayaad ka timid bal waxaad warbixin kooban naga siisa xaaladda dalka uu ku sugan yahay bismillaahir rahmaanir rahiim marka ugu horeysa dhamaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogan waa salaamaya idinka gaar ahaan dadka dhalinyarada oo SNTV ga halkan u shaqeeya waxaan idinkaga mahadcelinayaa dadaalka aad ugu jirtaan in dib loo soo celiyo qaranimada Soomaaliyeed wadankii waa meel fiican ayuu marayaa waad ogtiin waa dal 72 sano dib ku soo jiray laakiin talaabooyinka xukuumadda iyo shaqooyinka madaxweynaha uu hayo iyo dadka kala dhano dalka ka shaqeeya ama hanuqdaana xildhibaano ama hanuqdaana wasiiro waxa muuqata yididiil aad u wanaagsan rajo aad u wanaagsan noo qabna aan mudane raisul wasaare aan waxaad bilowdeen qorsho lagu nabadeynayo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo iska kaashanayaan ciidamada isku dhafa aan halkee ayuu maraya howlgalkaas maxaase idin qabsomay ilaa yahaad qorshaha lagu nabadeenayo caasimada Soomaaliyeed waa qorsho fikirkeeda uu ka yimid madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamadeena amniga waana uga mahadcelinayaa waa qorsho maskaxdiisa muruqiisa iyo maalkiisaba ay isu keeneen dadka Soomaaliyeed oo aan dalal kale wax ku darsan shaqada dadka Soomaaliyeed ay qabteen waxaad ka dareemaysaan amniga magaalada inuu ka soo roonaaday waa bilow hadafkeenu waxa uu yahay magaalada iyo dalka dhanba inaan nabadeyno in amnigu uu soo hagaagaayo waxay tusaale ka tahay in abuurkii aan ku bilaawnay shaqadii ugu horeysay mira dalkeedii uu bilaawday laakiin mirihii in la wada gurto aanay wali gaaran waxaan shacabka Soomaaliyeed meel walba joogan u ballan qaadayaa inaan sii dardar gelin doono wax ka qabashada amniga ilaa heer aan ka soo gaarno in dadka Soomaaliyeed ay ku qancaan niyadooduna ay ku degan tahay in dowladdoodu ay ilaalin karto amnigooda. Maxaa caqabadaha oo hortaagan dowladda aad raisul wasaaraha u tahay marka la eego marxaladda dalka uu haatan ku jiro? Waa dal dhibaato badan soo maray in dadka Soomaaliyeed ay u jeestaan dowladnimada waa guul weyn weyn u jeestaan. Dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo ay ka mid tahay in weli ciidankeenu aanu u dhisnayn ama u qalabaysnayn sida la rabay, inaanan haysan dhaqaalihii loogu talagalay in dadka iyo dalka dib loogu soo habeeyo, in shuruuc badan oo loo baahan yahay aanay weli noo dhammaystirnayn, inaan u baahannahay inaan ka shaqeyno in waddanka dastuurkiisii la dhammaystiro. Geeddu socod ayaan ku jirnaa ay ka mid tahay in xisbiya la dhiso, in laga fikiro doorashooyinka mustaqbalka, in dib heshiisiin la sameeyo, laakiin waxaan annaga haddii aan aniga iyo madaxweynaha nahay waxaan ku soo qanacnay xalka in laga dhex raadiyo ummadda Soomaaliyeed. Dhibkeenana annagu aan xalino, adduunyaduna ay noo caawiyaan sida annagu aan rabno. Marka la fiiriyo gobolada kale ee dalka Soomaaliya waxaa jira gobollo weli ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab. Maxaa hortaagan in dowladdu ay gacan ku dhigto gobolladaas? Waa la wada horta in Shabaab waddanka laga sifeeyo sida uu madaxweynuhu u sheegay waa siyaasadda dalka oo aan rabno haddii la yiraahdo inaan yeelno labada sano oo hadda noo bilaabatay inaan isku dayno ama dhammaystirno shaqadaas iyada in la sifeeyo Shabaabka keliya uma baahna arrima
uma baahna arrimo ciidan waxay u baahan tahay arrimo siyaasadeed waxay u baahan tahay arrimo dhaqaale waxay u baahan tahay arrimo maamul waxay u baahan tahay arrimo hormarineed waxa kale u baahan tahay arrimo dhaqan arrimo aqoondo waxa soo dhan waxyaabaha soo dhan ayaan isu keenayna amnigu waxa uu muhiim u yahay ummada Soomaaliyeed shabaabkuna waxaan anigu aaminsanahay inay si daciifayaan laakiin waxaan u baahanahay dadka Soomaalida oo dhan meel walba ay joogan inay nagala shaqeeyaan amniga si dalku u noqdo sida qof walba oo Soomaalida uu ku aaminayo waxa la kulanteen wadamada ay ciidamadoodu ku sugan yihiin Soomaaliya iyo wadamada bixiya dhaqaalaha ciidamadaasi ay ku shaqeeyaan inta badan maxaa ka soo baxay kulanka iyadoo ay jirto waliba in la dhimay dhaqaalihii ciidamadaas ku baxay wadamada ay ciidamadu ku joogaan dalka Soomaaliyeed oo aan la kulanay maalin dhaweyd waxaa shirki ka soo baxay inay ku qanacsan yihiin in joogitaankoodu uu yahay joogitaan muujiyay in ciidamo Afrikaan ah oo dal la geeyay wax xasilooni ka dhaliyay inay iyagu taariikh hadda noqdeen Soomaaliya inay soo gaartay meel laga hadlo sida dhaqaalaha loo kobciya sida dowlad wanaag looga shaqeeya sida musuqmaasuqa loola dagaalama sida dalko dhan la isugu keena maanay suurto gasheen haddii aanay xoog gelin lahayn 10 sano la soo dhaafay qof walba Soomaaliyeedna waxaa muhiima inta aan anagu ka gaarayno inaan ciidankeena dhisanno inaan aqbalno in walaalaheena nooga yimid dowladaha Afrikaanka ay shaqo wanaagsan la qabteen waxa kale aqbaleen inay Soomaaliya garab taagnaan doonaan inta anagu aan isku filanayno laakiin anagaaba degdeg qabna oo rabna inaan dhisanno ciidan Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan si iyagoo nala jooga aan u dhameystirno agabyada naga dhiman kuwa dhaqaalaha bixiyana waxaan u sheegnay inay muhiim tahay in dadkana nala shaqeeya la ogaado shaqada ay nala hayaan nala qabteen nala qaban doonaan laakiin xalka keliya oo noqon doona mid waara inuu yahay in la helo ciidamo Soomaaliyeed arintaas annagoo daba socona waxaa jira in qaybo ka mid ah ciidamada nabad alaalinta ee AMISOM ay qorsheynayaan inay ka baxaan deegaano ay horay ugu sugnaayeen sida deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya arintaasi maxaa ay ku keeni kartaa howlgaladii lagula dagaalamayay kooxaha nabadiidka maya waxaan ku heshiinay oo aan ka wada hadli doonaa qaabka meelaha ay ka baxayaan hadda kadib loo nidaamin doono si meesha ay ka baxaanba ay noqoto meel ay la wareegaan ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliyeed waa run iyaga laftooda maadaama dhaqaalahoodu uu yaryahay agabkii wax laga dhimay waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan ay u baahnaayeen aanay joogin meeshii loogu talagalay balse shirki halkan aan kula galnay waxaan runtii ku heshiinay oo aan isla garanay inaan sii dardar gelino dagaalka aan kula jirno sida looga sifeyn lahaa argagixisada dalka Soomaaliyeed oo dhan mudane ra'iisul wasaare waxaa la kulantay kulankaaga ugu horeeya la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka ma jiraan wax ballanqaadiya oo dhinaca ciidamada ku aadan oo aad ka hesheen dowladda Ruushka may kulankii halkan markaan abeed waxaan la kulmay dowlado badan waxa kamida Ruushka waxa kamida Chinese ka waxa kamida Mareykanka waxa kamida Ingiriiska waxa kamida Talyaaniga waxa kamida Norwijiga waxa kamida dalal aad u fara badan oo Yurub waxa kamida wadamada Carabta waxa kamida wadamada Mareykanka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay u fahmaan inaan soo gaarnay waqti ay dowladda Soomaaliya diyaar u tahay inay la hadasho cid walba u aragto inay danteedu ku jirto waana dadka Soomaaliyeed ogaadaan annaga waxa uu xil naga saaran yahay ilaalinta sharafta iyo karaamada ummada Soomaaliyeed iyo danta ummada Soomaaliyeed mar hadii ay kalifeyso in marka aan annagu ummada Soomaaliyeed go'aan u gaarno wadamadaas waxaan kala hadalnaa arrimaha dhaqaalaha arrimaha amniga arrimaha horumarka arrimaha xasiloonida iyo arrimaha isgaashaan buuraysiga waa shaqo bilaaw ah meel fiican ay maraysaa haddii Ilaahay raahdana waxaan rajaynaynaa inay noqoto shaqo miro dhasha mudane ra'iisul wasaare khudbadaadii ugu horeysay waxaad ka jeedisay golaha amaanka ee qaramada midoobay meel badan ayay taabatay maxay ahayd fariinta dhabta ee aad ka siday Soomaaliya ee aad ka u sheegtay dadkii ka soo qayb galay shirka golaha loo dhigay
horta waxaan jeedinay qodobado dhowr ah. Mid horta waxay ahayd qodobad dadka Soomaalida wadamada Soomaaliya daneeyay kaliya loogu talagalay oo looga hadlayo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha amniga, kaasoo ahaa shirkii ugu muhiimsanaa oo runtii aan ka qayb galnay oo dad badan oo deeq bixiyaal ay joogeen. Mid kalena waxay ahayd meel dadka wadamo badan isugu yimaadeen laakiin Soomaaliya lagu casuumay inay Soomaaliya ka hadasho xaaladda Soomaaliya. Qudbada weyn oo aan meesha ka jeedinay waxa ay ka turjumaysay xaaladda dalka Soomaaliyeed uu marayo, inaanan ahayn waddan meel geesa adduunka uga yaalla oo aan adduunyada qayb ka ahayn. Qudbadu waxay ka turjumaysay kow fikirka ay ka qabto dowladda Soomaaliya qaramada midooda lafteeda isbeddelka lagu sameynayo, fikirka ay dowladda Soomaaliya ka qabto adduunyada sida ay tahay inuu wada shaqeyso isu ixtiraamto, fikirka dowladda Soomaaliyeed ay ka qabto arrimaha amniga, arrimaha argagixisada, iyo qaabka ay tahay in looga shaqeeyo. Waxaa kaloon dee ka hadalnay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya dhaqaalaheeda sidii loo xoojin lahaa, diinta lagu leeyahay Soomaaliya sidii loogala xaajoon lahaa, sidii looga deyn lahaa, amniga sidii wax looga qaban lahaa, dadka xuquuqda mudan sida dumarka iyo dhalinyarada sidii loo siin lahaa doorka ay bulshada dunida ku leeyihiin, iyo arrimo kale oo waaweyn. Marka qudbadii aan meesha ka jeedinay maanayan ahayn inaan intana mid meesha aan niri Soomaaliya caawinaad bay u baahan tahay. Fikirku wuxuu ahay Soomaaliya waa dal muhiima dunida ka mida, meel la yaqaano ku yaala oo diyaar ah dunida inay qayb ka ahaato. Arrinta iyada dhalinyarada qayb bay ka ahayd qudbadaadi weyneed ee aad ka jeedisay golaha. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo ku dayacan xabsiyo kala duwan oo caalamka ku yaala, iyadoo la ogyahay inaad horay waddanka Ethiopia aad uga soo dayseen maxaabiis aad u fara badan oo Soomaaliya. Arrintaa dhalinyarada ee ku dayacan xabsiyada kala duwan ee caalamka, maxaad qorshaha u haysaa? Waxaan sameynay guddi ka kooban xubno ah gola wasiirada qayb ka ah. Guddigaasi waxay ku hoolan yihiin kow inay la xiriiraan wadamada ay naga joogaan maxaabiisto, qaar way tageen, qaarna way tegi doonaan haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa ka mid ah meelaha ay tageen India, oo aan heshiis la galnay inaan maxaabiist isweydaarsano, heshiiskaasoo hadda yaalla baarlamaanka. Kadibna aan isku dayi doono sida ugu dhaqsaha badan dadkaas inaan u keenno wadamo kale jira, iyagana aan wada hadal kula jirno maxaabiista Soomaaliyeed oo joogta. Guddigaas ka kala socda xubno ka mid a golaha wasiiradu waxay ka shaqayn doonaan haddii Ilaahay yiraahdo inay xoogga saaraan in qof walba oo maxbuus Soomaaliyeed oo waddanka dibaddiisa ku xiran laga warqabo, kuwii dalka la keeni karana la keeno. Ahmiyad gaar ahay noo leeda arrinkaas, waana haddii Ilaahay yiraahdo ka shaqayn doonaa. Waana arki doontaan annagoo haddii Ilaahay yiraahdo guulo ka gaarnay mar aan aada u fogeyn insha allah. Kulamadii goonigoonida ahaa ee aada madaxda caalamka la yeelanayseen adigii wafdiga aada horkacayso oo gola wasiir ay ku jiraan, waxaa ka mid ahaa kulan aada la yeelateen wadamada carabta ee khilaafku ka dhex taagan yahay, iyadoo loogayahay Soomaaliya inay hore u gaartay ama u sheegtay go-aanka ay arrintaa ka taagan tahay. Maxay ku saabsanaayeen kulamadaas aada la yeelateen madaxdii wadamadaas ka socday? Waxay ku saabsanaayeen sidii aan hore u sheegaba inay annaga naga go-an tahay ka dowlad ahaan inaan nahay dowlad Soomaaliyeed oo rabta inay la shaqeyso waddan walba oo danaynaya dadka Soomaaliyeed inuu wax la qabsado. Tan kale waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan inaanan ahayn dal faqiir ah oo keliya ku mashquulsan inuu tuugsado. Waxaan nahay waddan khayraad leh, adduunyada meel fiican uga yaalla, sharaf lahaan jiray, isku filnaan kara. Marka aan halkan joogo aniga iyo wafdigaygu waxaan u nimaadnaa dunida inaan u sheegno Soomaaliya inay tahay waddan aada u muhiima, mustaqbalka inay tahay meesha ay tahay in lagu soo hirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa marka inay sidaa u dareemaan, waanay maanta keliya ka fikirin, laakiin hadafkeenna fog uu yahay Afrika waa mustaqbalka. Mustaqbalka Afrikana waa Soomaaliya. Sidaas inay u fahmaan ayaa la rabaa dadka Soomaaliyeed. Annagu hadda dhalinyarada yaryar waxaan u sheegaynaa tallaabooyinkii arrimahaas buddhigga u noqon lahaa ayaan sii qaadaynaa, laakiin waxaan ku rajo qabaa sanada soo socda haddii Ilaahay yiraahdo, markii dadka Soomaaliyeed ay u wada iftiinto meesha dalka loo wado, in
Soomaaliya loo arki doono inay tahay wadan rajadiisu ay aad u weyn tahay dad badan oo dunida joogana indhahooda ay kala qaadi doonaan hadda meeshan aan nimid waxa ka muuqatay in adduunyadu ay aad Soomaali ugu mashquulsan tahay aad Soomaali u danaynayso Soomaalidana waxaa la rabaa meel walba ay joogto inaanay iyagu isku mashquulin ay ku mashquulaan dalkan sidii aan u wada dhisan lahayn sida ummada Soomaaliyeed oo dhan ay dibku ugu bix lahaayeen kulligeen hadduu dalku hagaago qof walba naga mid ah nolosha hadda aan ku jirno nolol ka fiican aan geli doona hadii Ilaahay raado arintaas go'aankiinu waa cad yahay hase ahaatee waxaa jira ka garab hadal ama doc furuur ka imaanaya maamul goboleedyada madaxdooda oo heshiisyo gaara iyo go'aanaba ka gaaraya arintaa maxay dhaawaca oo u keenaysaa qaranimada Soomaaliya ma horta waxaa muhiim ah dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba joogaan inay gartaan wadanku inuu ku shaqeeyo wax la yiraahdo mas'uuliyad wadareed macnaheedu waxay tahay qof walba oo Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo dhiig Soomaalinimo uu ku jiro waxaa muhiim ah inuu garto ama ay garato in isaga iyo iyadaba dalka uu mas'uuliyad ay ka saaran tahay taa marka laga soo gudbo macnaheedu waxay tahay qofka Soomaaliyeed oo aan dalka joogin xataa waxaa muhiim ah siduu dalkiisa ku caawin karo inuu ku caawiyo nasiib wanaag anagu waxaan leenahay dastuur haga dalka Soomaaliyeed dastuurka dalka Soomaaliyeed hagana waxa uu sheegayaa yaa ummadda Soomaaliyeed uga mas'uula loona igmaday inay uga shaqeeyaan arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda waxaa uga shaqeeya dowladda federaalka dowladda federaalka marka waxaa muhiim ah in ay iyadoo fiirinaysa danta qaranka iyo danta ummadda Soomaaliyeed ay mar walba ka fikirto go'aamo loogu talagalay inuu horo u mariyo horumarka iyo qaranimada ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka qof walba Soomaaliyeed sida kaliya oo aan kulligeen ku wada horumari karno waxay tahay inaan ku shaqeyno waxa naga dhaxay waana dastuurka ugu dambeyntii mudane ra'iisul wasaare dadka qurbaha ku nool ee Soomaalida maxaad ayaga oran lahayd maxaad fariinahoodu sidaa waxaan dhihi lahay marka aan Soomaaliya joogno iyo marka aan dalka dibadiisa joogno dunidu waxay aragtaa Soomaaliya inay rajadeeda soo laabato Soomaaliya inay ku socoto dariiqii saxda ahaa waxaan dhihi lahaa waa inaad isku daydaan inaad qaybtiina ka qaadataan sidii dalkiina loogu soo celin lahaa meeshii uu xaqa u lahaa inuu taagnaado ama dunida ka taagnaado waxaa kaloon sheegayaa ee u sheegaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay muhiim tahay qof waliba inuu isla xisaabtamo uu yiraahdo dalkayga maxaan ku taray sidee baan ugu heeliyay dalkayga ugu dambeyntii waa in haddii dad Soomaaliyeed ay weli aaminsan yihiin in Soomaaliya ay 10 sano ka hor joogto inay ka fikiraan Soomaaliya inay 10 sano kasoo gudubtay Soomaaliya dariiq sax ay ku taagan tahay dariiq wanaagsan ay ku taagan tahay rajay leedahay dulqaad iyo adkaysi loo baahan yahay qabyaaladda in laga gudbo qarannimo looga gudbaa loo baahan yahay inaan iimaan yeelano inaan aqbalno sida keliya oon ku horumari karno inay tahay in madaxda la garab istaago dalka laga wada shaqeeyo khalad markay galaan loo sheegi karo laakiin waxaa muhiima marka ugu dambeysa hal mid aan naga wada dhahayso dal aan wada leenahay oo aanan haysan dal kale aan ku bedelan karno sidaas daraaddeed qof walba oo Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa dibadda jooga waxaan leeyahay dalkiina u heeliya cid walba oo Soomaaliyeed oo aan dalkiisa u heelin karin ama wax u tari karin fadlan dalkaada wax u dhimin aad iyo aad baad u mahadsantahay mudane ra'iisul wasaare waa kaaga mahadcelinaynaa waqtiga aad noo soo hurtay.